هي هجرتي ويعني انتي اللي وانا عشت قالوا نظري لها الله وانا يكبره اهتدي انا كل انت صوت حريره يا مكيا القضوم طب اللي لي فن نقول لها وان استيل يا عبد الله مركا ورقه دفي نادرك واستيل يا انه اضون نقض او لالوش قات او تركي ديغان كسبه ويبسدو او قعنت تاب او وصوح ويهر عرر ايو دي دي مركا رقا نبع اللي مكتبه هاد بكو سلامة يا وحكو لي يا عبد الله يو وحرول يلي دابا او بكو بحسا dad hoggaansan isku xiran dhaqaale iyo haysta abd allah war ma isashan adiyad oo ku socon la abd allah waxa sameeynaa hadbayna kin balla ani ciwaankay ciwaankay gaabwad hay hay ciwaankay gaabwad miba qoran mir adiyad waxa wanaagsan in ilaahay u leeyahay la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha nafna waxaan awoodi karin gudka looma saaro waxaan ka codsanayaa nin kasta oo gada buursiya oo waxa ka sahlo haysta oo wax weyn tu guri yar ka soo dhaxadlo oo iska dhatac leh waa raggu garab galbu leeyahay raggu wax weyn hoos eeg male garab eeg buu leeyahay waxa wanaagsan waxa aad samayn karto ee aad hayso ee saxda ah ee sida dayax iyo cadeed uu muuqdaan oo kala muuqdaa ayaa ragga lagu hawlgeliyaa xaddidkeenu u baahan yihiin gargaar buu baahan yihiin haani gunbay ka tolantaa gudaha waxbay ka samayn karaan oo nimanka tuugada ah ee lugta laabtay ee salaadiinta sheeganaya ee aan la hadli karin dadka wax weeye hagardaamada iyo dhibaatada ku haya deegaankeenna iyo dadkeennaba waa nin ku leylinaya inaka uu dhalay inuu adoon ahaado mustaqbalkiisa ka dhow iyo ka fog buu luminaya wuxuu qaatay inuu telefoonka kor u hayo oo ma ku soo shubteen lacagtii qabiilada kale soomaalidu waxay leeyihiin rag liid ah oo u hadla oo waxa weeye tusa dadka waxa weeye waxa ay waxa dabcay xagaldaaca ka saara dadka saada kula hadla nimaan waxa soomaalidu waxa tiraada nimaan weedhaad u galin warakaagu ma galo dhaliisha ugu weyn waa dadka liidka ee dhalinta gada buurse u dooray u dooqay fool xumada liidata ee ah ma taqaana geedkaas ku xunaanaysa wax la qaata maaha wax wanaagsanna maaha qof kastoo gada buursiya halka uu joogo inuu niyo ka kaco oo wax weeye dabcan wax ka qabtaayta in wax la isku hadlaya muhiim ah waa dhulkan ilaahay ina siiyey waa dhul dihan oo barakaysan dadka gada buursiya maanta wax weeye qurbaha iyo gudaha ku noolay dhibaato weyn baa haysa kuwa qurbuhuna waxay ku mashquulsan yihiin wax ka qabashada shacabkooda dadkooda faamiliyadooda ina badan kasta gada buursiya oo wax weeye saddex shaqo ka shaqeynaya waa dhalinyar weli ma guursan muxuu guur daayo ma fahmaysa waa nacaskan nacas ku dhalay bicidu dheertay hargeysa boor ma iska dhex joogaan la hadlaya waa aduu kuu guuris mustaqbal saagay wuxuu adiga lacagtaadi iyo dhaqaalahaagi baa la qaadaya malaayiin baa lagu cunaa hargeysa xataa ka xildhibaanka kan iminka meelahan ka dhaqdhaqleeya ma yaqaano waxa weye boob oo lacagta dhinac ka cun nin buu ilaahay kaa dhigay waxaan arkayna isagoo waxa weye cabanaya oo lahaa waxa weye bilaa gaadhi baan ahay waxaanu qabnaa haddaba adeer magaxxumo iyo foolxumo iyo liidnaan baa meesha la joogtaan waxay rag qaataan oo dooqaanna maah raggu waxay qaataan maalintay xun tahay ee ay qaraadhahay inay bannaanka istaagaan kunaha ku kufriyaan kunaha ku islaamaan soomaaliland wax la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto waa u dhammaatay ma gaadhayso sagaalaad koob iyo tobanaad ma gaadhayso waa inaad qaadataan oo aad aqbashaan waxa kan meesha yaalla waxa weeye waa u dhammaatay ilaahay saddex iyo soddon sanno ku ekeysiiyey wixii ka dambeeya habaan masuura bay noqonaysaa waa ka kac inanka gada buurse markaa qaatay uu kala dabqaadka xisbiga kulmiyey wadani mucaaradkii maxaafid baan u noolahay waraaqlihii garaad diidayaa jiradee oo weliba ina gumeed odaygii yaraa imika halka ka hadliyay inaan u dhegeysinay ahayd bay lahaa waxa weeye anagu xabasho baa nahay buu yidhi maxay magaadii maxay baa nahay buu yidhi soma iyo xabuusho nimankaasaa anaga garab noo galay nimankaasaanu ashaqsannahay etoobiya ma imanaysa meesha oo waxa weeye turki baa meesha yimid xeebaha soo galay jibuutina ciidamaa laga soo gelin doonaa meesha waa nin kastoo gada buurse waxa leeyay galab bilqadaniyo hargeysa gala oo lacagtii dhaqaalihii tirada badnaa ee gobolka laga qaadi jiray saddex iyo soddon sano kasoo booba qaata nimankii sujaacyada ahaa ee geesiyada ahaa ee waxa weeye haladayga ahaa ee waxa weye raganimada lahaa ee gada buursow dhaca xaq baa u leedihiin oo xaq baa u leedihiin anaa kule fadwo caadiyan ku siiyeyba haba ku gaajoon meesha qurigaaga qaado habeenkii waxa weye gaarigaad qabsanaysa qabso qabso oo nijaasta nijaastu dhashay waxa weye cunfigeen axliga xumaatada la noolna ku gembiyo oo waxa weye wallahi taaka intaa leego dhulka inaan laga tanaasulayn oo ilaahay googiya wallahi magaci ilaah soomaa adeero uu nuqulo kastaaba waan aafinaynaa halkooday ku noqonaysaa waxa weye deegaanku halkuu ahaa ee xuduudaha kala baraysa baa la tegayaa annaga oo noogu soo rarmaysan etoobiya marka adeer waxa weye nin walbaa ku joogaa wax ku qabto ninkan baa la hadlaya tolka jibrilos maxaad leedahay imika nimankan waxaan la qaybsanna miyaa aragti ka duwan mayaad qabta cabdillaahi
أرمي مدحي لهين قولي يهرتين لكن وحا كور رسده إذن كوين أطلقي تمادار نهر دقاغداني واسكي ميش قد برسيبا انتو صار دقاغا عاوة أنه أغو إيمان كرين قبل كأوضل أون كعشين كرينو دير ريس ما هنا نكي أغير كنوا هاي سدوار با انتو صار دقاغو أنا سودح توكسين كرين قبل كأوضل مركا اللهين قولي إندين نوا يسبيغيان مركا دو حقابتان عاني دنا رجل أنه نوا يدر راعين نادين نادين دادك حلقة يبسرين ilaa haye wax wanaagsan dabcan in dadku day wax way waxbay suudiyaan adduunka ka wax ka shaqeeyay waay sabab iyo sidee wariyay loo aftubayay gudubsiyo aftubayeen waxa tiri waski gudubsiyo gudubsiyo ninkii algabaaga haye gisiga haye wax way bataana suudaan wabar waka maqiin ma shabat iyo maqiin dhibaatada ayahay waay dhibaatada halkay ka timid problem kale ku jira mid uma maqna waani waxay u maqan yihiin ma jiro waxay awood u leeyihiin u maqan yihiin anagu ma aragno ninka idil ee magaaladii siinta laga eriyay aan soo dhex gali karin baad leedahay waxbu maqan yihiin ma adigu ku maqan yihiin marka waxaad ku diinaysaa ii ka su'aal baa mushkiil dhacay la soo diga maaha hal u dhalay ii kaad mushkiil ma leh waxa weydiinayaa hal u dhalay inaad arisaga maxay hooyo u dhalaysay 9 bilood caloosha ugu siday laakiin uga askiye iyo difaaci laa suldaan ma barso isaga maaha سوكا كما سيدا كما مصح يني كلا عاشق صد وكا شيم ايو احنا تعالى ويسا شيم ايو انا در ماشي اسكي قد دقر نو اسكي قد دقين ادر مقع وين نو اسكي معناه ايك واحد واحد سمين انا معارض يا محافظ بو واحد وقذ برصومة معارض يا محافظ بو حانو شاقي انا حقيقة نفتها فاكتك الاستابسينية وارني مكا كان وحوي تولكينا اياد مقع وضي يا سببي اين ايكا مقناد الكودة ده ها وين قذ برصومة او ديقها وحوي نعب كيسة ها adiga waxa ku weydiinaya mar dhawayto wax tirin ma kana wax la qaybsanaa ayaa wanaagsan baad tirin may maqlaysa walaal adi su'aal baan ku weydiinayaa ayuu waqtiga kala guurka ay kala tagaa ilaa doobigoodii baa buuxsamay waxa kan ku shaqaystay Soomaaliland wax la yiraahdo afkubaad Soomaaliyeed markii hore hadda laakiin waqtigan xadir kala joogo lagu kala tagay waxba kama jiraan Soomaaliland ma sii soconayso wax jireen ma qolo kasta waxa ahayd bay noqonaysaa way baad u dooqatay aad ugu dooratay wax weyn waxa wax la sii wado la qaybsado adoo kaaga hor saas u haab Soomaa sababe way sab waru wargoonkii horeniyo saas u ahaa waxaan sababtan hadalka ku urin waa ku sheegi waxaan ku urin ilaahay meeshii kaanin iyo wax cad oo ay ku dhaqaaqno oo awood listi leeraa iyo dad gursi oo gacmaha saaray war magaama war calankaaga calankaaga la ilaaha illallah waxaan waxba ma noqoteen Soomaaliland lagu leeyahay qolka horaba waayo aqli kale hadaan weeyo u kaad hortaa baan hadalkayga dhex gelinnaa dareen aniga goorta yara aad adiga aan ku raaxay halkan tahay Abdullahi anigu kuma farxi karo eeg markaan anigu ninka bursay ninka bursiyo kale meesha soo toogsado horumar gaaray maba arki karo dhibaatada ugu weyn ee qabnaayba waa inta adigu aniga ma arki kartid anigu adiga kuma arki karo ar waxaan ku haystaan inaan hawar afaanatay inaad iga laan gaabsantay inaga isku maqan adaa iga laan gaabsan halka hinba uga laan gaabsii aan ku leeyahay horta marka waxa waxan hagaagaya aan isugu nimaadno meel dad gacmihiisa istaay ay meeshii soo baxaan oo ninka gad bursinimo sheekada u taagantay adigiiba igu la aniga jibraacin baatay maxay baatay anaa kula nin hawar afaanata laan gaabatay kali waa makaahiro isagu waa laan gaab intii nuu waxa ku jirno waxaagaya ma jiro haa haa aanu manaa marka noqono dad gacmaha haysta anigu soo jeedsana marka laakiin inta waxa lagu jiro ma maqlaysa walaal la joognaba in leeyahay anuu ay ma maqlaysa rugashadu wax wanaagsan ma dadka lama rugto anuu kuma laan gaab baatay laan dheerad waxaan ku leeyahay waxaad wadataa ninkii maxamed xabiib inta uu socdo ee kan ima jibraacin baaba hadalkaaga muhiimad isintu laan gaabi ayg maxaad kelmad u soo qaad hay rago walaal ayg ma taqaan qofka selfish ka dadka waa ka been abuur waa iska tuurmadee muxuu faa'iido ku fadhiyaa iska tuurinaadeer suugaas inta saxmaan la iska tuur muxuu faa'iido ku fadhiyaa waxaan sheegay maayro 12 jir uqdada haysa war iska ma tuurde anaga kulee tuur 12 jir uqdada haysa halka lagu arkay caalamka warad allah ku caafiyay iska deginaadeer oo soo suuqa gal oo nima kana sheegay sana kaba soo ma saxaba ku dhinaadeer ka heriyay ka soo ridana si fiican ku la hadlay inaadeer tayay kerbash fuq kerbash iska deg subhanahu kalaniyo ugaas waqti anaga siinan baasha qayb iyo nono maxaan dhalay iska faa'iido kugu ma fadhiyay iska tuur dadka qaba magacday magac buu dadka qaba magac ilaahay baa ku dooray ninkaaga wataa
بل سؤالك ويدينو هل كيد وحكا قبن لهيد مانتا عدا دولكي كنول عدا نوغا اندبادن محاكو لها بون سيديس وحلو قبن كرا لن يرتا بورما كنول بل عدقو وحنو بيان انا ديرو بل وحنو شاك سيدين سيدين مانتا ودكين لو حرين كرا بل كسعو ناظر ها دارو ها كوشاك مركا ورانا وحان وحكو قبن كرنا وحاوي مركا عرقتر لن يردي قبل كاودو لتوكتي دوقي تيدي اوم بدايسان او go'aan cad oo mad qarnayay kama tagtii ka soo go'ay oo ay leeyihiin tii meel soo istaagaan anagu awdal state baan u nay wixeyno ino kala gura taa un weeyay taan wax ku gaari karna sidee taa ma dhigi karaa ay dhaha oranin haday saasameen lahayeen adaa dhulki ku nool ninkii wax sameen lahay waa adiga sidee talaabada lagu gaari karaa inuu gada bursimidoobo in odayaasha aad sheegaysa loo yeero ha oranin nuun inay iyagu sameeyaan baa ahayd aday ka bilaabantahay aduu halkeed wax ka qaban lahayd deynaa dhufay dadalkaagu wanaagsan madaxay hadalkani aanu meel kale inala galin waxaanu meesha ku haynaana waxa weeye qadiyad gada gursi iyo si aynu u midowno gabigeenu ba oo ma taraanayay aynu dawlad gooni u yeelano dawladdi gooni markaynu yeelanayno kama bilaabmayso ninkayga aniga labaad jirka hadii inaan anigu imika ka wax laga maqlayo maanta ma yihi laakiin ka wax laga maqlaayo waxa weeye duqeytida gobolka awdal duqeytida gobolka awdalnayad way foorartaa ma hadli karto ninkastiba isagu telefoonkiisa eeganaya saad u hadlaysaan idinku oo lacagta u soo dhacay suusigaya marka duqeytidan oo hadalku ka soo go'o anaguna ficilkii aan sameeyno ma wax lagu gaari karaa inaad okay inaad hadaba anagu qurbaanu ku noolnahay inaa idin garab istaaganaano jacaylnahay Abdullahi Umar numberkiisi Abdullahi Umar waan ku soo diray numberkaygi waxaan ku soo diray aad baa ma sataynaa waxa sameeyna Abdullahi Umar baa u direyna insha Allah baa iskuulad baa weebinina waxa inuu soo dilay ninka tolka Jibriil soo tan ninka madaxa ka soo jirkow dhe ee waan qaybsanayna ninkasta oo qadeeda beesha gadabursi agardaamiye waa inaan nagu dilna gacanta inuu ku dilayna waa isagoo imika rijaala oo qawaam ah oo talale oo xoog badan oo aqligiisa qaba waa waxaan dhikaab imika ninkani ugaaso minnaan kuugu daro waxa weey xaaladda dadkan haysta dadkiisi iyo dhibaatooyinka haysta umada kama warrami karayo laakiin waa baqa gelinaya dadkii ugaaso midan kuugu dareynaa adoo dhac wuxuu gowalida tigisay Ethiopia nimanka kan waxa weey u raran qaado waxro ugaaso wanaagsan tahay laakiin inaad reeg hadal wanaagsan baad ku hadlaysaa ninka aleele meeshayna la saaran iba carwo ka safikirkayga wax ka sheegay ugaaso wuxuu la tabtaa soo dhawaynayaa